xildhibaan maxamed sheekh cabdiraxmaan maxamed ilkacasi oo ka mid a mudanayaasha golaha gurtida somalilan ayaa soo jeediyey in ay xeer u sameeyaan ka gole ahaan dadka ku sifooba arrimaha qoomuluudka si loo helo xukun dhab ah oo lagu fuliyo dadkaasi. ajendahaanu waxaan doonayaa inaan qodob horta ugu horeeya golahana xujo ku ah maadaama aynu dalkan inoogu magacaabannahay inaynu qaabilsannahay diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada, waxaan isleeyahay waxa ugu horeeya ee maanta laga qaylinayaa waxaan soo jeedin lahaa in aynu kusoo darno xeerkan oo weliba xagga hore kusoo darno guddi loo saaro curinta xeerkii liwaadka. Dhaqan xumo badan baa dalka jirta. Maxkamadii waxay ka xukumayaan ma hayaan waxay wax ku xukumaan, innagaa layna soo egayaa maadaama aynu madaxa ku qaadanay inaynu diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada gacanta ku hayno. Markaa golaweynaha xujay ku tahay maanta inaynu kalfadhiga curinno xeerka lagula dagaalamayo liwaadka. waayahay qodob kaasaynu qaadanaynaa dilka ah waa inaynu inagu halkaa ka saarno. waayahay waa inaynu soo saarno inu geyno meesha intaasaan kaa horta. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Dirir Cali oo isna dhankiisa ka qayb qaadanayay doodda ajendaha kalfadhiga 80aad ee golahaasi ayaa golaha ka hor sheegay in xukunka dadka arrimahan ku sifoobay ay dastuurka Soomaaliland iyo sharciga Islaamka ay dhigayaan. waxaanu deliishaday Qur'aanka iyo axaadiista Rasuulka ee ku saabsan xukunka dadka ku sifoobay arrimaha qoomuluudka. waxaan ayidayaa guddoomiyaha inuu sheegay dhaqan xumada in loo raaco sharaca islaamiya, taas baan jeclahay inaan in yar oo faahfaahin ku daro. garsoorayaasha ku doodaya inaanu jirin xeer loo raaca wuu jiraa qodobka dastuurka ee 5aad faqradiisa 1aad iyo 9aad yaa lala akhriyayaa aayadda odhanaysa wamaa ataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahu iyo xadiiska odhanaya waman wajadtum يعمل عمل قوم لوط فاقتلوه الفاعل والمفعول به خسر الله الرعاية. gudoomiyaha golaha gurtida Soomaaliland mudane Saleeban Maxamuud Aadan oo isna ka hadlay arintaasi ayaa hadalka ku adkeeyay in arintaasi loo daayo xukunka diinta Islaamka iyo sharciga samaawiga ah, taasina loo raaco sidii loo filin lahaa. tan kale mar labaad arintan arrintan ay igu soo celcelinaysaanna war meel baynu isla dhignay dastuurka iyo qur-aanka ninna ka weyn maga weyna sharciyadeennii qur-aankii iyo diintii islaamka iyo shareecada sharciga inoo yaalba wax arrintaa way meel bay mardhigeen hayna gu soo celcelinayna u daaya hay-adaha fuliya هذه فلينا يا أهل الراف. أهلا وسهلا.